kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa Ruushka oo qaatay tallaabo Ciraaq ay ku soo celinayso awooddeedii xilligii Saddam Xuseen, iyo Sacuudiga oo soo gabagabaysay xidhiidhkeedii Maraykanka kuna beddelaysa xidhiir Ruushka kadib markii maamulka cusub ee Maraykanka Joe Biden uu xayiraad saaray iibinta hubka ee Sacuudi Arabiya. Tallaabo kaga cadhaysiin doonta Maraykanka iyo xogo kale ay dhageysan doontaan. Wargeys ka soo baxa dalka Ruushka ayaa iftiimiyey in Ameerika dalka Sacuudi Arabiya uu raadinayo beddelka hubka Maraykanka. Amiir Cabdiraxmaan bin Moosaad Al Sacuud ayaa toddobaadkan waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu uu leeyahay xulashooyin badan oo uu ku iibsan karo hubka halka uu ka iibsan lahaa hubka Maraykanka. Taasna waxay ku timi go'aanka uu ku xadiday maamulka Maraykanku hubka uu ka iibiyo Sacuudiga. Wargeysku wuxuu tilmaamay in hadalkan uu jawaab u yahay go'aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee xayiraadda qandaraasyada hubka iibsiga ee dalka Sacuudiga ee Maraykanka ee ku aadan boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo isudaga Imaaraadka Carabta dagaalka Yemen. Amiirka Sacuudigu wuxuu tilmaamay in kasta oo tayada hubka Maraykanka uu jiro Riyaad in ay leedahay ilo kale oo ay hubka iibsan karto, taasna waa iyadoo Washington ay joojinayso soo dejinta hubka ee Riyaad iyo qalabka militariga, iyo sidoo kale in dalalka kale ee Ingiriiska iyo Faransiisku ay si lamida u xayireen hubka ay ka iibiyaan Sacuudi Arabiya. Sida laga soo xigtay wargeyska liiska xulashooyinka ee suurtagalka ah, kan ugu weyn ayaa ah Ruushka iyo kugu xiga oo ah Shiinaha. Inkasta oo uusan Ameerika dalka Sacuudigu si cad uusan u xusin dalka noqon doona beddelka Maraykanka, wargeysku wuxuu xusay in boqortooyada Sacuudigu ay mar walba ay muujinaysay xiiseheeda ay u hayso nidaamyada lidka difaaca ee diyaaradaha ee S-400 ee Ruushka, waxayna sii wadaa Ruushku dhowr jeer inay la kulanto Sacuudiga si ay ugala hadlaan suurtagalnimada iibsiga nidaamyada S-400. Jariirada ayaa intaa raacisay in sanadkii 2017 Ruushku uu ogolaaday in boqortooyada uu siiyo 4 cutub oo u dhigma lacag lagu qiyaasay 2 bilyan, laakiin cadaadiska Maraykanka uu ku hayo boqortooyada oo uu siiyey nidaamyada Patriotka Sacuudiga ayaa ka laabatay heshiiska. Warbixinta ayaa shaaca ka qaaday in gorgortankii ugu dambeeyey ee u dhexeeya hubka Ruushka Sacuudiga la qabtay 2019 oo laga soo horjeeday duqeyntii xuteynta ee 2 saldhig ee shirkadaha shidaalka Sacuudiga oo ay si weyn uga xanaaqday Sacuudi Arabiya. Duqeynta oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Iiraan, kuwaas oo toos u saameeyey dhoofinta saliidda ee Sacuudiga. Wargeyska Ruushku intaa wuxuu ku daray si loo xoojiyo difaaca cirka iyo awoodda gantaalaha, Washington waxay siisay Riyaad gantaalada difaaca ee Taad oo qiimihiisu ahaa 15 milyan oo dollar. Wargeysku wuxuu rumaysan yahay in duruufaha hadda jira ee xidhiirka ka dhexeeya Riyaad iyo Washington oo ah meeshii ugu sarreysay, iyadoo loo tixgelinayo in tani ay u furayso rajo weyn in Ruushku uu siiyo boqortooyada Sacuudiga nidaamyada difaaca ee lidka diyaaradaha. Riyaad waxay sidoo kale tixgelinaysaa booska Ruushka ee suuqa gawaarida gaashaaman. Warbixinta waxay intaa raacisay in taangiyada Sprout tangi oo isku darsaday faa'iidooyinka oo ah kuwa guurguura ee gaadiidka gaashaaman oo ku qalabaysan ugu yaraantii 125 madfac oo Ruushka ah ay tahay qalabka ay door bidayso inay soo iibsato Sacuudi Arabiya. Hadda warbixinta ayaa shaaca ka qaaday in Sacuudi Arabiya heesaha ugu weyn ee hadda ay u hayso in ay iibsato hubka Ruushka ay tahay gantaalaha S-400 oo uu horay Maraykanku cunna qabateyna u saaray dalal iibsaday, sida Turkiga iyo dalka Hindiya oo ay dul saaran yihiin cunna qabateyno la mid ah kuwa Turkiga. Tallaabadani oo keeni doonta in ay kala fogeyso Sacuudi Arabiya iyo Washington, iyo in Sacuudi Arabiya ay la kulmi doonto cunna qabateyn adag oo ka dhana hubka dalka Ruushka. Xogaheena kalena waxaa laga yaabaa in booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq Fa'ad Xuseen uu ku tagay Moscow bishii November 2020 ay xambaarsanayd dhammaan astaamaha booqashooyinka diblomaasiyadeed ee soo jireenka, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka
waqtiga xiisadda Mareykanka iyo Iiraan waxay gaadhay meeshii ugu darnayd, waxaana caddaatay in labada dhinac ay go'aansadeen inay galaan wareegyo cusub oo iska hormaad ah. Dhammaantood waxay bilaabeen bilow cusub markii Mareykanku si lama filaan ah u go'aansaday inuu dilo taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, intii uu ku sugnaa Ciraaq. Iiraan tan iyo markaa waxay bilowday in cadaadis ay saarto Ciraaq maleeshiyaadkeeda in ay qaadaan weeraro heer hoose ah oo ku saabsan danaha Mareykanka ee Ciraaq, iyada oo si goos-goos ah loo bartilmaameedsanayo safaaradda Mareykanka ee Baqdaad oo ujeeddadu tahay in la soo afjaro saameynta Mareykanka. Dhinaca kale, maamulka Trump wuxuu bilaabay inuu cadaadiyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa, isagoo ku cadaadinaya inuu yareeyo saameynta kooxaha Shiicada ee xidhiirka la leh Tehran. Cadaadisyadani Mareykanka waxay gaadheen heerkii ugu sarreeyey oo aan horey loo arag, iyadoo Washington bilowday in ay shaqaale badan kala baxdo safaaraddeeda ku taalla Baqdaad, iyada oo ugu hanjabaysa in gebi ahaanba ay xidhayso, iyada oo sidoo kale ay ku dhawaaqayso inay doonayso in si weyn ay hoos ugu dhigto Mareykanku ciidamadeeda ku sugan Ciraaq. Taa macnaheeda ayaa ahaa in Baqdaad ay raadsato xulufo cusub si ay uga hortagto caqabadaha amniga ee kordhaya. Sidii la filayey, Moscow waxay inta badan diyaar u ahayd inay ciyaarto doorkani. Ballanqaadyada Ruushku waxay soo koobayaan sida Moscow ay ula dhaqmayso cilaaqaadka ay la leedahay Baqdaad waqtigani, maadaama Ruushku uu horey ugu firfircoonaa meelaha bannaan ee uu ka tagay Mareykanku. Waxay dhigaysaa isbeddel wax ku ool ah oo istaraatiiji ah. Moscow iyo Baqdaad waxay lahaayeen xidhiir dhow oo dib loo eegi karo 1950-kii markii Cabdulkariim Qaasim uu hoggaaminayay afgembi ka dhana boqortooyadii Ciraaq, wuxuuna bilaabay in xidhiir uu la furo Ruushka isagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadda taageerada dhaqdhaqaaqa xoreynta ee ka dhanka ahaa Mareykanka. Xilligaas xidhiirka labada dal waxa uu gaadhay cabri sare, laakiin iskaashiga militariga ayaa qabsaday saameyntooda. Ilaa 1967-dii xidhiirka labada dal wuxuu sii xoogaystay afgembigii xisbiga Bacath 1969-kii markii labada dal kala seexdeen 1972-dii heshiis saaxiibtinimo oo soconayay 15 sano. Ciraaq ayaa ka dhigtay mid awood u leh in uu ka qayb galo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, isagoo ku raaxaysanaya taageerada Soviet. Markii dambena, Ciraaqiyiintu waxay adeegsadeen hubkii Soviet si loo burburiyo kacdoonkii Kurdiinta. Waqtiga, Ciraaq waxay noqotay iibsadaha ugu weyn ee qalabka dagaalka militariga ee Soviet Bariga Dhexe iyo lamaanaha ugu weyn ee Moscow ee gobolka. Islamar ahaanta, khubarada Ruushka ayaa aad ugu qulqulayay Baqdaad si ay u qabtaan howlgallo tababar ah iyo dayactirka qalabka militariga halkaas, oo ay caawisay dowladda Ciraaq in ay dhisto dhowr warshadood oo military oo ay ku jiraan mid loogu talagalay soo saarista daawooyinka iyo xarumaha kale ee soo saarka madaaficda. Inkasta oo xukunka iskaashiga militariga uu jiray, xiriirka labada dal cabirka dhinacyada dhaqaalaha ma ahayn mid gebi ahaanba maqnaa, maxaa yeelay Soviet ayaa si firfircoon ugu hawlanaa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ciraaq, gaar ahaan warshadaha saliidda. Tusaale ahaan, hay-adaha Soviet ayaa ka qayb galay horumarinta ceelasha shidaalka ee dalka Ciraaq, iyo sidoo kale in ay ka qayb qaataan in la sameeyo dhuun shidaal oo laga soo saaro oo u dhaxaysa Baqdaad iyo Basra, iyo xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo ee Nasiriya iyo Degan. Marka lagu daro warshadaha daawooyinka ee Samara, Ciraaq iyo Soviet waxay ilaalinayaan kalsoonida iyo isfahanka weyn 30 sanadood. Laakiin duulaankii weynaa ee dhacay Ciraaq ee ka dhanka ah Saddam Xuseen ee ku aadanaa Kuwait bishii Agoosto 1990-kii, maadaama Soviet ay dhaleecaysay tallaabada Ciraaq ayna taageertay qaraarkii qaramada midoobay ee fasaxayay adeegsiga xoog military oo lagu soo rogo cunaqabataynta hubka Ciraaq. Cunaqabataynta reer galbeedku waxay xadiday awoodda Moscow in hub ay siiso xulfadeeda Ciraaq. Iskaashiga labada dal ee dhinaca dhaqaalaha ayaa socday, maadaama Ruushka oo ah dhaxalka midoobay Soviet uu sii waday hawlaheeda saliidda, duulaankii Mareykanku ku qaaday Ciraaq 2003-dii iyo isbeddelka xukunku waxay qasbeen Ruushku inuu yareeyo saameyntii Ciraaq. Laakiin Moscow waxay weligeed ay ilaalinaysay danaheeda gaarka ee Baqdaad. Markii sanadihii ugu horreeyay ee duulaanka ay dhammaadeen masraxa siyaasadda ee Ciraaq ee cusub, Ruushku wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto khaladaadkii masiibada ee duulaanka Mareykanka si dib loogu soo celiyo joogitaankiisa Ciraaq. Sanadkii 2008-dii, Moscow ayaa cafisay dayntii Ciraaq
ee xilliga Soviet oo ahayd 12.9 million oo dollar, taa beddelkeedana waxay la sii haatay heshiis shidaal oo ku kacaya 4 billion. Sanadkii 2015 waxay ahayd sanad muhiim u ahayd Ruushka si dib loogu soo celiyo saameynteedii Ciraaq si gaar ah oo ay weheliso Bariga Dhexe oo dhan. Sanadka Moscow waxay faragelin military ku samaysay dagaalkii sokeeye ee Suuriya si ay u taageerto madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad, waxayna ku guuleysatay inay badbaadiso xukunkiisa oo qarka u saarnaa inuu burburo marka laga soo tago awooddeeda inay ilaaliso xulufada ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Faragelinta militariga ee Syria waxay dib u dhistay sumcaddii Moscow inay tahay lamaane shisheeye oo la isku halayn karo. Moscow waxay bilowday inay ka faa'iideysato sumcaddeeda si ay dib ugu dhisto saameynteedii ay gabtay Ciraaq. Ruushku waxay isu muujisay taageero muhiim ah oo ka mid ah Kurdiyiinta Ciraaq, halka ay noqon lahayd Ciraaq maadaama Ciraaq Mareykanku uu xidhiidh weyn la lahaa, wuxuuna bilaabay Ruushku inuu xoojiyo joogitaankiisa gobolka Kurdiyiinta Ciraaq. Ruushku aragtideeda waxay soo bandhigtay gaar ahaan kadib markii Mareykanku dilay hogaamiyihii Qudus ee ilaalada kacaanka ee Iran Qaasim Suleymaani iyo taliyihii caanka ahaa ee maleeshaadka Ciraaq Abu Mahdi 2022 oo ka calaysiisay Baqdaad oo u aragtay ficilka Mareykanka xadgudub ka dhana madax banaanideeda iyo xadgudubka shuruucda caalamiga ah. Ka hor inta aysan dirin wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka si uu uga faa'iideysto fursadaha, waxay la kulmeen hogaamiyaasha sarsare ee Ciraaq ee magaalooyinka Baqdaad iyo Erbil iyada oo lala kaashanayo dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed. Ruushku wuxuu bilaabay inuu xoojiyo dadaalkiisa si dib ugu soo ceshado saameyntiisa Ciraaq iyadoo loo marayo isla albaabkii uu adeegsan jiray in uu ku adkeeyo joogitaankiisa xilligii Soviet, gaar ahaan maalgashiga tamarta. Maanta warshadaha saliidda keliya maahan aagga muhiimka u ah maalgashiga Ruushka ee Ciraaq. Marka loo eego baaxadda weyn, Ruushku wuxuu ka faa'iideystay cunaqaateynta adag ee Mareykanku saaray Tehran, taas oo yareysay isla markaana carqaladaysay gaaska Iran ee Ciraaq. Ciraaqna waxay xiiseynaysay inay ka faa'iideysato khibradda shirkadaha Ruushka ee ku saabsan wax soo saarka gaaska. Kadibna Ruushku wuxuu sameynayaa dadaallo weyn si dib loogu soo celiyo booskiisii khariirada hubka ee uu siin jiray Ciraaq. Warbixinta Ruushka ayaa muujisay in Ciraaqiyiintu ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan helitaanka adeegyada diyaaradaha dagaalka ee jeelka shanaad ee Ruushka ee Su-57 inta lagu guda jiray bandhigga warshadaha militariga oo lagu qabtay Moscow bishii Agoosto ee la soo dhaafay. Diyaaradaha Su-57 waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Waxaa loogu talagalay inay baabi'iso dhammaan noocyada bartilmaameedyada hawada dhulka, iyo sidoo kale inay leedahay awood weyn oo ay kaga hortagto ugana guuleysan karto nidaamyada difaaca hawada. Diyaaradaha dagaalka ee Su-57 maahan kaliya qalabka militariga ee ka codsatay Ciraaq Ruushka, iyadoo Ciraaq ay horey wadahadal ula gashay Moscow si ay u hesho nidaamyada difaaca ee S-300. Intaa waxaa dheer, Ciraaq waxay si rasmi ah ay ugu taliyeen in la iibsado nidaamyada gantaalaha Ruushka ee S-400 bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, toddobaadyo kadib dilkii Qaasim Suleymaani, markii Ciraaqiyiintu ay dareemeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo difaaca aasaasiga ee Ciraaq Ruushka, iyadoo marmarsiiyo ay ka dhigayso hubinta awoodda difaac ee Ciraaq iyo qalabaynta ciidankeeda iyo xoogga ammaanka. Ruushku waxay siisay Baqdaad qalab aad u tiro badan oo militari oo aan muran ku jirin, sida diyaaradaha weerarka ee Su-25. Ruushku waxay u aragtaa Ciraaq maanta inay tahay garoonka lagu ciyaaro oo lagu xoojiyo awooddeeda dhinaca tamarta iyo goob loogu talagalay in lagu soo bandhigo joogitaankeeda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, Ruushku wuxuu si fiican uga warqabaa inuusan awood u lahayn in Ciraaq uu ku celiyo xilligii Saddam Xuseen, laakiin sidoo kale wuxuu garwaaqsan yahay muddada dheer ee Mareykanku uu sii wado ka qaybgalka ka bixitaanka. Tanina waxay fursado badan u leedahay in si adag ay u joogto uguna beerto geedaheeda saameynta ku leh Ciraaq.